waxaan wanaagsan daawad yaalalkani waa urseed fani media fadlan hadii ay tahay markii kuugu horeeyso aad soo booqato jalalkeena subscribe ino saar program baleelkaasi muuqaaladeena dambe ay kuu soo gaaraan mahadsanid muuqaalkan cusub ama warbixintan cusub waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Nettie Taylor atriishada caanka ah ee da'da yar sidoo kale aad ku daawateen filimkii gulaam ee markaasi caanka ahaa ee isagu Soomaali badan ay aad u xusuusato hadaba Nettie Taylor waxa ay ka sheekaysay saaxiibkeeda iyo jacaylkii ay la wadaagtay Manaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qaybta saddexaad ee musalsal caan ah oo ay gabadhani sumcad badan ku heshay Jilaaga barta samatan iyo Nettie Taylor waxay ku soo caanbaxeen waxqabadka ama shaqadii la yaabka lahayd ee ku soo bandhigeen musalsalkii Kese ye yaariyan karakteriska ama magacyada ay ku jilayeen waxaa lagu kala magacaabay Manik iyo Nandani waxay noqdeen kuwa caan ah aadna loo jeclaado labadan shaqsi waxay sidoo kale magac ku yeesheen guri kasta oo laga xiiseeyo aflaamta musalsalaadka halka baraha bulshadana taageerayaal badan ay ku yeesheen aktar kasta waxa uu leeyahay koox taageero ah kuwaas oo meelo badan uga soo kala jooga kuwaas oo dareensiiya in uu yahay mid iyaga u qaas ah hadaba intii lagu guda jiray waqtigii karantiilka Nettie Taylor oo gurigeeda joogta waxay soo gashay barteeda Instagram-ka sida live-ka loo soo galo halkaas ayay ka cadeysay jacaylkii ay la wadaagtay baarta samatan jilaayadan da'da yar waxay tiri markii aan daawaday musalsalka Casey yaariyan waan aamini waayay indhahayga sida laba qof ay u wadaageen jacaylkan aadka iyo dareenka wanaagsan wata waxa ay sidoo kale tiri waan ogsoonahay oo marnaba lama wadaagin bay tiri jacayl noocan oo kale qof kale waxaanan ogsoonahay bay tiri in daawadayaasha ay tahay sababta ay ugu xiiseen musalsalkani jacaylkaasi faraha badan ee aanu wadaagnay sidoo kale waxay tiri waxaan u imaaday ama dhowaan aan la soo geli doonaa bay tiri live-ka waa live-kan maahe kan kale ee xiga jilaaga barta samatan waxaan aad u jeclaan lahaa xagaagii saddexaad ee musalsalkaasi in aanu soo wada jilo inta kale waxay ku qeexday inay aad u jeclaan lahayd inay haysato saaxiib ama gacaliye la mid ah kan Manaan nolosha dhabta ah marka laga tago wax jilista sidoo kale jilaayadu waxay sheegtay taageerayaal fara badan ayaa dhab ahaantii u xiisay Nettie iyo Barton wada jirkooda waxaana ay ka commenti garaysay iyada oo leh ama iyagoo inta badan commenti ahaan ku soo dhiibanaya in mar kale ay rajaynayaan shaashadda inay ku wada arkaan waxaa loo tixgeliyaa lamaanayaasha ugu wanaagsan marka ay wax wada jilayaan ama filimada musalsalaadka marka ay wada jilayaan sababtaasi waxa ugu tixgeliya taageerayaal badan oo aaminsan in ay yihiin kuwa isku nuuraya Manaan waa Manik iyo gabadha kale ee Nandani labadaasi musalsal labadaasi shaqsi aan idhaahdo waxa ay noqdeen kuwa si weyn gudahaan caalamka aad looga xiiseeyo kadib musalsalkii Casey yaariyan oo ah musalsal jacayl ah oo aan inaba caadi ahayn naantana waxay sheegtay in xagaaga saddexaad dhowaan ay filan doonaan weliba waxaan live la soo geli doonaa bay tiri wiilkii gacaliyeega musalsalka ee baarta samatan sidaad u aragto ayaad inla wadaagi karaysaa hadallada ka soo yeeray iyo haddii aad daawatay musalsalkaasi Casey yaariyan oo dhankaaga dareen ahaan aad ka aragtay dhiiban karayso qaybaha comedy-ga like saar muuqaalka si share gare horseed funny media hadii ay tamarkii kugu horeysay subscribe saaro furo gambaleelka si muuqaalada dambe ay kuu soo gaaraan waa Cabdillaahi Qadar oo idin leh nabaadiino.